وحايقو والله يا او يقول بالله يا ان ان هاوشا دورشدا او غودن دونو كوميشن كدورشوين كسومالي لان ايامان تداري يقود دا عنشاح حالين تخلافات كهي يكرمير كدورشوين كدوميها كوميشن كسومالي لان اي مداشا دارتا هوحا وكشيغي ان دورشد وقت جيدا يكو قبسو ميدونتو لنا عكالي كدوميها قود دا عنشاح اهدان حسين محمد اي دارتا سي كدب هذا الكتشي ديي وحانو سيوينو لدار دارمي حسبيا دا قران كيو رضا سياسة دا سومالي لان مانتا او بشو اي تهي sagaalka october waxa dhameystirmay anagoo gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka ah nidaamkii sharciyeed ee lagu doortay gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka ee doorashooyinka qaranka sida awgeed hadda daqiiqad ka hor waxa la sameeyay dhaarti lagu dhaarinayay gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka taas oo ka dhacday hoolka weyn ee shirarka ee komishanka doorashooyinka qaranka ee si guud gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka waxa lagu doortay xeerka doorashooyinka qaranka ee xeer 91 sidoo qeexayo in gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku waxa ay ka kooban tahay 9 xubnood oo heer qaran ah iyo 6 gobol oo min laba xubnooda oo ah heer degan ee sababaha ama ujeedooyinka loo aasaasay gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadku waa inay gacan ka siiyaan komishanka doorashooyinka qaranka habsami u socodka doorashooyinka xor iyo xalaal ah ee ka qabsoomi doona haddii aan la idmo sanadkan 2024 ka qarankeena iyo dalka Soomaaliland in la ilaaliyo anshaxa doorashada xalinta khilaafaadka ee dhaxmara ururada ama xisbiyada iyo kormeerka guud ahaan doorashooyinka iyo sidoo socdaan iyo nidaamkeeda hadaba fariinta koobaad ama baaqa koobaad ee aanu bulshada u direyna iyo dadweynaha reer Soomaaliland iyo xisbiyada qaranku wuxuu yahay kow in la iska ilaaliyo wax kasta oo waxyeelaynaya nabadgelyada qarankeenu ku aasaasan yahay anshaxa islaamka anshaxa suuban dhaqankeenii wanaagsanaa iyo diinta islaamka wax kasta oo ka hor imanaya nidaamka anshaxa ee xeerka doorashooyinka qaranku qorayo iyo xeerkii ay saxeexeen dhammaan xisbiyada iyo ururada siyaasaddu ee xeerka habdhaqanka anshaxa doorashooyinka waxyaalaha ka reeban waxaa ka mid ah xisbiyada iyo ururada abaabulka hubaysan anshaxumada doorashooyinka xafiisyada la weerarayo fujinta boorarka iyo sidii aynu miidiyaba ka arkaynay waxyaalaha conflict-ka kicinaya iyo qodobka ugu dambeeya ee hadda maalmahan ugu dambeeyay miidiyuhu ka hadlayo ee tilmaamaya kaarkii muwaadinku lahaa iibsashadiisa oo digniinta ugu weynee aanu ka digayna ah una dirayno cid kasta oo howlaha gasha faraha la gashaa inay mudan doonto wixii sharcigu uu siinayo ee uu waafaqsan qodobka afraad fariin ku socota xisbiyada iyo ururada waxaanu faraynaa dhammaan in ay ku dhaqmaan xeerka habdhaqanka ee hadda aan tilmaamay ee lagu aasaasay xeer lambar 02-2024 wixii khilaaf ah ee dhexmara xisbiyada iyo ururada waxa xeerku sheegayaa oo uu qorayaa in ay wadahadal ku dhameystaan haddii la waayo oo ay taasi suuragal weydo waxay u soo gudbin doonaan gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka haddii ay heer gobol tahayna cidda heer gobol joogta haddii ay nationalka tahayna annaga ayay noo soo gudbin doonaan haddii la yidhaahdo habdhaqanka soo gudbinta cabashada oo ku qoran xeerarkeenna sida wada akhrideen ee hadda ka horna laydii soo gudbiyey saxeexdeenna haddii urur ama xisbi cabasho qabo waxa uu soo marinayaa channelka ama safaaradda u fadhida komishanka doorashooyinka ee task force-ka ruutkaasi waa ruutka cabashadooda ay noo soo marin doonaan haddaanu nahay gudida anshaxa iyo xalinta khilaafaadka cabashadu waa inay wadataa caddeymaheedii haddii ay tahay maqal iyo muuqaal ama linkiskii ay ka soo qaadeen oo dhammaystiran
جدد عبشة جدد أنشحة يا حلنت خلافاتكم وح أي فريسة إن قابك أي أسوق بنيان أي نقطة ورقد أوفيشلة أو كصوب هذه حفيز كأرور أما حسب أولي هاي ورقد عصو وضته هيرن كي حسبها وهاصين نا وسحاحي قدومية أرور أما إحنا قدومية قبل أو حسب أما أرور لي هاي عبشوين كبير أبورك أه هذه عداته أو حسب أما أسوق بي عبشة بين أبورة وأن عديمه هذه وذا وحو متيسن دونا طلاب شرعي وافق سن وقت عبشدو حسب أما أسوق بي عبشو فال دعي وإن بدست عشو قده هيد أهكو سوق بي عبشدا فالكاس يقوبتو كدعي يندام كيدي هذه يسدح عشر دافته يعني عبشة ده سواح نقول نسميه وقت جديد لافتي أو حبلا قبل دوني. سيدا سيل لمدة. جود إذا أنشح واحد جواب تسين دون تام. مدة سد عشان جود هو هدي على راحته. آه أي جواب ده مسترن سين دون تام. وحنو كدي جينا. كان بين كحل جيسي كهرية. كسر عنا يدلكا. وأن أو أح وحن يدل لقى الله بنكرين. دينين جود وحن سيننا حزبية ده إيه ورادو. إن أي سجان حل جي لو حدا يجي اللوجو تلاقي لي. إن لغو دواقي دونو إنو كامبينكو بلا ميا مارنتا إيا مارنتا إيا مارنتا والله سين دونو ميدو ربو مددو حقو ليه إن غارهان سي غارو حانو قد جينا نا لابد حسبي كلمية إيا وداني إيا أورو كاكاه كامبينكا آن حلقي سي لغارين هادا قبلادا دالكا كام موقان إيا أي ودان وانا إني سوغان حلقا لو أستيه لغو دواقي دونو كامبينكو دونو بلا مي دونو وقو دنباين xeerarka iyo qodobada aan idin akhri waxa ay ku qoran yihiin xeer nidaamiyaha gudida anshaxa iyo xeerka habdhaqanka anshaxa ee komishanka doorashooyinka qaranku uu u gudbiyay hadda ka hor ee ay saxeexeen dhamaantood ee maanta oo taariikhdu tahay 9kii bishii October 2024 waxaanu halkan ku dhaarinay gudidii anshaxa xalinta khilaafaadka iyo kormeerka doorashooyinka sida uu dhigayo xeer 91/2023 waxaanan gudida farayna ama marka ugu horeysa waan u duceynaynaa hawsha ay maanta loo dhaariyay in Ilaahay u fududeeyo waan soo dhaweynaynaa laga bilaabo maanta gudidaasi hawshoodii iyo waajibaadkoodii sidoo xeer ku dhigay xeer nidaamiyuhu dhigayo way gudan doonaan hadii Ilaahay ka dhigo aad iyo aad baa aan ugu faraxsanahay dhamaan shaqadoodaas ay u madax banaan yihiin iyo waa ku taageerayna hadaan commission ka nahay waxaan kula doonaynaa bulshada Soomaaliland aan maanta u cadeeyno horana aan u sheegney warar been abuur ah oo la sheegayo la leeyahay doorashadii ba dib loo dhigay doorashadii dib looma dhigin hadii habeen waxaan u shaqeynaynaa doorashadaasi sidii ay ku qabsoomi lahayd biidni Allah horana aan u sheegney 13 November 2024 waxaan kula sida gudidu ay u sheegtay aanu bulshada ku wacyi gelinayna in muwaadin kasta uu u soo diyaar garoobo inuu doorashadii codkiisa si xalaal ah oo xor ah u dhiibto kuna dhiibto kaarkiisa arrimaha jira la sheegayna kulli imka gacanta lagu haya gudida anshaxuna way daba gali doonaan anaguna ka commission ahaan waxaanu jecelahay muwaadiniintu in ay si nabad ah u codeeyaan una codeeyaan ciday doonaan Xamse Xayid CBA TV Hargeysa Masha Allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda Telecom maxmuul waxa ku diyaarisay adeega internetka ay fiber optica kaso xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha bilikteeda intuu soo gudlanayo hadal bagam hagar la ii ku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121